نين وحو يري وحان دراي سفير حان ادريو دل دلالك اسلام كمدا مساجد انت كدح استاغي ايو وحو عصدي ان حوغا وحلو ارورشو وحاس وحال ربا ان دقدق لو سخ دقدق قرت سد او دقسيها بدل شرفت لو الىليو او كرامته امه لو الىليو حكومه يا قرصور مدح بنان مركب برلمان إيه حكومة بوحكة عرّايان لقطان سدحاد وبجاج كلوسا ما إلهي مركب حيرة مركب سنة والبا مركب سكة الله هرمر لما سمينايو قرصور مدح بنان انت هاسي جرنجرتي دو حكومة دي إيمانا أم مدح إيماني زي مين السمين وحن قياسا مركب علاد أي حقودة كتمد واي لكن برلمان كم مركز وحد ديارو ياي إن أو مركز مركز قبطاء مال ذاك لو كان صار إني جست لما نذهب وحنا ودينا يا إلا الدولة دي اللي جو صار لسه ماشي اللي ده هذا جيبوتي محكمة دستورية أو أرض حيدا مذاحدة يو برلمانك محكمة الدستورية هو محكمة مذاح بنان ولا سعوتين كينيا مركز دومي سي وحابت بادي محكمة داس الدستورية مركا محاسور تجلي واي إن مدحدي إن لو ذاكتين محكمة دستورية إن للسمايو سيس قب قب سيك فرح بدن أو معلو الباب قدومي هبارنا كيو مدحدا يو كده حشرة سي أبا بعضه محادي رجلي واي إن أبورتين ما دام عاد دتك شعب كام التشين إن محكمة دي دستور جاها أذ مرتي ميل مريسين محاور تاجن إلا يمدداس تاس هو سؤال متكلم وحن ربع متكلم أو ير أنا نقصي الدرو أو إكسامبل وزير كي أرمه هالدبدة أو كهري وزير كان عبد النور نكهري ما قد يسوي هو سيد إن شاء الله هاي ما هو ها ما قد يسا هو جا ونسكه المامسنا هاي يا ما ما كي كسي هري ها عبد عود أيا وحو إيش يا جاي نين وحو يري وحان دراي سفير حان ادريو دل دلالك اسلام كمدا مساجد انت كدح استاغي ايو وحو عصدي ان حوغا وح لو ارورشو وحيالها مركا وحو يري مركا تاس اوغادان مدحدي وحان لو وداغي قرنكا انت اوميدان وحان اديو يري ما دام سيداس او سميهي حسانتان ان لغا قادو سيداسان عصنيا وحا قدال كتاغنا اوود حوغله ومركز دولته كدح جيرته ايا يراهدين هدي نكان لا تابتو انا لا تابتو سداس درادهد و هو يري ميشي اد سيداي ولي مو سي جوه مركا وحا سداس او ياله ما مرايدي قرنكا ما متلي كران اي امده سومااليه مس waxay u baahantahay in waxyaalahaas dood la galiyo oo laga hadlo masuuliyinta inta la hor fariisiyo xildhibaanadiin soo hor fariisidin sida uu u sheegay professorku oo uu yiri waa in maareeyay criteria wax lagu qaato meeshaas ay ka soo bixin lahayd marna ma galideen dood cilmiyeed ma galideen arintaas madaxdi istalkan soo martay ila 2000 kiya arto dawladdi ugu horeysay Soomaaliya burbur kadib hal soo dhisay intaas jaranjartii xukuumadii iimaanay ama madaxdi iimaanaysay maintenance samayn waxaan qiyaasaa marka wax cilad ay xaqooda ka timid waay laakiin barnaamanku markaas wuxuu diyaar u yahay in oo de markas markas qabta meel dad kulu kala saar inay jirto marka waxaan qiyaasaa taas inay sababtaas tahay wama santa macallimo horta waa sidoo maaragtay uu xildhibaanku sheegay qofka dadku markay banaanka joogaan ahmiyadeedu waa ogeyeen maxkamada laakiin qofka markuu awood u yimaado wuxuu isleeyahay amay kuugu soo noqota markastana dawlad kasta أما حكومة هذا أن ما أردت جرت مركي أن برنامج كذا أن مرنيني قد بدأ أو ما أردت أساس كوا حكومة أي نوع كانت أو حكوا جري ديبو هبين هذا عدالة مركو حلو باهي هاي إلى حد وحلا طبعا كرولا قبت يقولين مجرتو إن لايس كورس هذا أو لوير حكومة دي أو رئيس الوزراء هي لوير أو لويديو qodob kan muhiimka ah wixii uga qabsomay hadii shaqo uu waday oo shaqadii meel fiican ay u mareyso la sii dhirigeliyo hadii shaqadii uusan bilaabin maaragtay lagu xisaabiyo marka hadana baarlamaanku waa ogtiin is xisaabin oo bilaabay waa ka duwan yahay baarlamaanadii hore hadda waa aragtay in la sii iclaaminayo dadku su'aalaha la weydiiyo qaar kood loogu tago meeshooda
marka shaqooyin maaragtay bilowa ayaa socdo dalka ka jiray jiray waan dadaalayna laakiin siyaasadda kore ayaa wax walba Soomaaliya ee hagta siyaasadaasana keenin karta in la sameeyo waxyaabaha aasaasiga u ah dalkan markasta waxyaabo aad muhiim u ah jiro ay kamid tahay maxkamadaas maaragtay dastuuriga lama sameeyo waxa loo sameyn kari laan waa arintaas gobolka banaadir kamid arimihiisa inta badan waa la soo qaadaa dastuurka ay ku qoran tahay maalintii 2012kii dastuurkaas la qoray ilaa hadda gobolka banaadir in maqaam loo yela cid walba markay timaado awooda waxay leedahay gobolkan meesha kaliya aan maasho waa meeshan marka hadii ayadii qalqal la iga geliyo waa xaalad kale markuu banaanka joogana waa ka hadlaa qofka marka waa wax ay ka siman yihiin madaxda oo dhan qof kaliya ma waxyaabahaas marka masiirku waa sax baarlamaanka laga rabaa inay ra'yigaas maaragtay aad u xoojiyaan oo dadka ay xisaabintooda ku daraan oo taladaas keenaan waana qaadanaynaa insha Allah bajaj saddex lugood u leeyahay dowladna waxa la rabaa in ay saddex branch noqoto baarlamaan xukuumad iyo garsoor madax bannaan marka baarlamaan iyo xukuumadu waxay ka cararayaan lugtan saddexaad oo bajajka loo sameeyay lahayn marka waxay raa marka sanad walba marka si kasto loo hormaro lama sameeynaayo garsoor madax bannaan laakiin halkee bay si gelisaa arintaas waxay gelisaa hadii dadka barto cilmiga shuruucda batto ee wadankan aad u badalahayeen oo ay ayaga association-na sameeyay lahayeen xaggaas ay xuqeeda ka imaalayeen inaan sharciga aad loo baranin aanan macnaha aad loo si takhasusin ayaa labsadeeda meesha wax ku jira ah way walaal aad loo la maartay in falgali lahaa nimankaas arintaas waa taagantaa weelana way jirtaa abdu waa ka raali garayna iska sug maxkamadaada arinta kaleeto arintan ah maxaa la yiraahdaa abdulcuur ina mara fidsaday masaajid uu fidsaday noocyo badanaa jiro macnaha ceeb leh haddaan ka sheekay tagno maanta oo dhan wax badan oon ognahaa jiraan oo aanan runtii in la sheesho waxba tirin laakiin waxaa jira wax fiican oo safiirar fiican oo dalka wax u qabto wadaniyiin ah hadda way jiraan maanta aan la joogo horeyna way u jiri jireen laakiin wax kasta waxay ku xiran tahay tababarka iyo maxaa la yiraahdaa yididiilada iyo sharafkiisa si loo ilaasho hadduusan safiirku uusan guri meel uu dego iyo maxaa la yiraahdaa iyo dhaqaalo ku nool uusan lahayn waa loo loogay inuu noqdo ama tuug ama nin dawarsado inuu noqdo marka taasna waxaan leenahay wasiirka hadda joogo iyo kii xalay nagu dhahay meeshan shir laguma qaban karo hadday dawarsiga ka ilaali karaan nimanka banaanka jiro ha ku dadaalaano ku darmaar wax hadda degdeg u taagan jiro oo u baahan in wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxda dowladda labadaba iska saxaan waa arrinta ku saabsan protokolka protokolka ogtiin wuxuu u baahan yahay aqoon knowledge wuxuu u baahan yahay garasho cognition wuxuu u baahan yahay inaad kor ka aragtid observation waxaad in badan oo idin kamid ama dhammaantiin aragtiin wafdi dowladeed oo dibadda tagayo oo ama wasaaradda arrimaha dibadda ka baxo ama dowladda guud ahaan ama xataa taliska ciidamadaha ka baxo turki tagay meel walba tagay wafdigaas wuxuu la kulmaa wafdi dhiggiisa ah waa aragtiin majaraa'idka caalamka internetyada meel walba ku aragtaan way soo farfaraysanayaan wafdiga ay hor tageen wuxuu ka kooban yahay saddex xubnood shan xubnood ugu banaan toddoba xubnood dhinacii soomaaliya waxaa ka socda 20 qof oo meesha taxan protokoolka dowliga wuxuu qabaa inaad sii weydiiso wafdiga la kulmayso tiradooda mooskan u soconaa inaan sii ogaano dadkan la kulmaayo magacyadoodana la siiyo yaana arkaayo wasiirka arrimaha dibadda waxaana arkaayo wasiir ku-xigeenka ma imaanayo waxaa imaanayo agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ruushka u qaabilsan afrika waxaa soo fariisanaya agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda agaasimo xiidka u qaabilsan geeska afrika kullina background-kooda inaa hayno waay meelihii kasoo shaqeeyeen senegal gambiya soomaaliya haddii hore u joogi jireen wafdigaas inta uu yahay shantaas shan u dhigantay inaa horgeyno waay hadda ma dhacayso waxaa meesha fadhiyo waxaa aragtiin waxaa arkaysiin meesha waxaa fadhiyo wasiirka arrimaha dibadda wasiirka ganacsiga wasiirka amniga waxay hor fadhiyaan agaasimo waxeedyo annaga uma jeedno laakiin waddankii u tagnana dee waddan ama inuu wax nala qabta rabo ama inuu wax ma sheegayaan diraadkoodii waa qarinayaan laakiin ceebtu waa taalla ay fadhi hadda qof walba oo tacliin lana wuu jeedaa
إن ماش عيب كصعد وحاس وحال ربع إن دقدق الله صح دقدق كرت سد ور أقصيها بدل شرفت الله إلى عليه وكرامة أمد الله إلى عليه قف كما لحظة وتجين كرامة قف كاستقصى ما له قال دي واركيان ونقول عبينا يان ورميان إتوبيان كقول هاي سكناف كوي كله إتوبيان كان درسنا لا كقول هاي وردل كان أو مسكح ديسي يدك يسوع يغني تحقيقه بهن مرن تان ملل لاي أو واجوجان لكن هو بنان كي يوحي كتاجين ورآن سصحنا أو كرجين قروح صنا أو قشن سكقانا أو نوحي هجاجنا قبل دي يرد ما أنا دو ترتن كقشة جاينا ها بتقولها وتقولها إن إيمج كصومالية وحبي أودن تي اسوي دين ملها لكن قبل ده سو واد ده الشيء حيوك نما هكرن أنت تبرت هذه أوردي أورت قبل ده سامو صعبينه هلاو صعبي قبل ده وحين تدمر وحلاو ترتبه متيم وحلاو ترتبه مدي مدين قبل ده خلط ملها dadka khaladka saaray malaha laakiin dadkii u diray ayaa khaladka iska leh image ka Soomaaliye waan ugu la maadeystay adduunka dhan qosol iyo sheekada aan naqanay laakiin gabadhaas sharaf ay leedahay waa orday waa dadashay waxba waxay sheegtay ayadoo muruq go'an yahay inay carartay een waxba nagama hakranin allah barakeeyo haday dadashan marka dambe inay soo qaadaan laga yaaba marka taas meesha soo gaabay image kan ka hadlaya ninkaas su'aasha ma sha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121